حزبiga mucaaradka ah ee wadani ahna rajada shacabka muxuu ka bedeli doonaa ciidamada sirdoonka jamhuuriyadda Soomaaliland oo rukun muhiim ah ugu jira qaranimada dib u habaynta iyo isku dulbaridka ciidamada xuraanka ayaa waxa ay ka qayb qaadanaysaa qaran nabadgelyadiisa iyo amaankiisa sareeyo oo isha ku haya dhagaraha ka dhanka muhiimada uu leeyahay ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliland ayaa si weyn diiradda loogu saaray ballanqaadyada iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga wadani waxaana aynu warbixinteena ku soo qaadanaynaa muxuu ka bedeli doonaa xisbiga wadani ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda xisbiga wadani ka dhalata guushiisa kadib waxa ay ballan qaadaysaa inay xoojin doonto saraakiisha ciidamada sirdoonka jamhuuriyadda Soomaaliland iyada oo la siinayo tababarro dheeraada oo tayadoodu sarreyso kuwaasi oo la xiriira la dagaalanka cid kasta oo kasoo horjeeda nabadgelyada Soomaaliland iyo sidii ay ciidamada xuraanku uga warheli lahaayeen waxa ay wax ka bedeliya kaabis ku samayn doontaa xeerka 1992 ee ciidamada sirdoonka iyada oo la qayaxayo mas-uuliyadda ay ciidankani leeyihiin iyo awoodahooda waxa kale oo uu xisbiga rajada shacabku ballan qaadayaa kuna qoran barnaamij siyaasadeedkiisa in isla xisaabtan iyo korjoogteyn lagu samayn doono ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aan la faragelin in shaqadooda ayaa lagu dabageli doonaa adeegsiga awoodda sharciga ee ay leeyihiin waxa ay abuuri doontaa xukuumadda ka dhalata xisbiga rajada shacab adeega luuqadda qalaad lagu yidhaahdo intelligence sharing network kaasi oo aan haatan ka jirin gudaha Soomaaliland tanina waa mareeg ay sirdoonku si fudud isugu weydaarsanayaan xogaha loo baahan yahay adeegan ayaa sida oo kale waxa uu ka dhexaynayaa laamaha kale ee ammaanka iyo nabadgelyada ku shaqada leh sida booliska iyo militariga oo sugaya nabadgelyada guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ay xogta si taka-taka ah isugu weydaarsanayaan xiriir hoosena ku yeelanayaan adeegan waxaa sida oo kale xisbiga rajada shacabku uu suurto gelin doonaa adeegyada sirdoonka ee jamhuuriyadda Soomaaliland in ay la jaanqaadaan kuwa caalamka sida oo kalena iskaashi iyo saaxiib la yeesha sirdoonka caalamiga ah ee adduunka si ay u helaan tababarro dheeraada oo heerkoodu sarreeyo iyo isku xidhnaasho dhinaca nabadgelyada ah sida oo kale miisaaniyadda qaranka Soomaaliland waxaa looga qoondayn doonaa dhaqaale iyo agab ku filan sirdoonku si uu u guto waajibaadka nabadgelyada ah ee uu gacanta ku hayo iyo shaqooyinkiisa xuraan ee uu u qaabilsan yahay qaran weli waxaa sii socda ballanqaadyada kor u qaadista ciidanka xuraanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay tayeyn doontaa xukuumadda xisbiga wadani ka dhalata guushiisa kadib xog ururinta iyo qaabka ay ciidamada xuraanka Soomaaliland u helayaan siraha loo baahan yahay ee qaranka lidiga ku ah kuwaasi oo shaqadooda ah iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen ee howlgallada u fulin lahaayeen waxaana si weyn muhiimad loo siin doonaa tababaradooda iyo tayeynta ciidamada sirdoonka Soomaaliland iyadoo oo baahiyahooda oo dhan la gufayn doono loona eegayo baahiyaha nabadgelyo ee ay Soomaaliland qabto dhinaca xuraanka.